والله وحنا لكلهم ناي مصيبة أنا لكلهم واسو عررني وحنا عرقنا دت سو عرر هاي يدت وحنا عرقنا أو رمش كلي يالو دبر كدم ب حرادة أفسيوني دقمد وابري مجال هذا مقدشو سيد دار كيسان هل كان ما أنت وحكنا عايشين حوجن وحنا شيل كان وجيستي قصرة كلا دون ويسوجرا لما شيء دابع وحلا شيء جاي إن أكو جريودين دت جاري إلا يشنقف هل كدا وعنا أنت سو كبدني هاي halkan waxa soo gaaray taliska ciidanka taraafikada iyo sidoo kale laamaha amniga kale ee dawladda waxa ay sameeyeen gargaar degdeg ah oo ay u fidinayaan dadkii uu dhaawac soo gaaray halka kuwii geeriyoodayna laga qaaday halkan oo la geeyay isbitaalka madiire ee magaalada muqdisho qaar kamid ah dadkii halkan goobjoog u ahaa qaabkii ay wax u dhaceen arkay ayaan la hadlay sida wax ku dhacay oo jeeda gaariyan sigo xoog badan ku soo socdo mootada seed ku soo gashay cunug curiyan oo waal qaaday mid dhaawacna waal qaaday oo general asan maqal gaariyan sidaana xogtu ku maqla laakiin darbiga gudaha waa fuule gudaha gadaal meeda dhaxsaar laakiin mootada inta ku dhex jirto weli lama xaqiijin hadda meeshaan hal qof mid ah iyo hal qof dhaawac arkay dhaawacna waa la qaaday nin general oo ahay sidaan xogta ku maqal gaariyaan usana qofkii dhimashadana gudaha ku jira weli la ma soo bixin hadda gurmada dawladda u fidinaysa dawladdana si degdeg ah u soo gaartay kolay insha Allah maxalla musiibadan ilaahay meeshaan aanu u arkay mar dambe ilaahay waxaan aragnay dad soo cararay iyo dad waxaan aragnay oo rameesh kale yaalo markaa imaad waxaan arkay meeshaan ee oo baabuurka weyn oo baabuur weyn bajaaj hoosta ugu jiro oo bajaaj hoosta ugu jiro ya bajaaj hoosta ugu dhex jiro iyo dadkii oo macna madax gacan saarnaa iyo hoomeedaasay oo dadka saarnaayeen nin dhabarkiis la cararay iyo waxaan arkay baabuurkii serviceka in nin askari ku jiro nin askari ku jiro oo macna qorigiisa asiga bas oo ka badbaado laakiin inta kale meesha ku jiraan baabuurkaasi taa arkaysid walaa ma sheekayn laakiin dadka meesha godka ku jiraan oo baabuurkaas oo geli ninka baabuurku weyn wata buwaad intaa la sheegayaa ha anay gole baabuurkaas saarnaay markay dadkii kala arreen qasaar baabuurka ay buuxsan ma jeeda gaariga dhan ebar waay waa kaasa kamerada ku qaw fiir gaariga dhan dawada dhan ebar ma jeedo dadkii saarnaa dawac soo wada gaari dadku dhaana waa baan baa waxa dhana ilaah ku dib dhaama dhana nina dhabarka laga hayo moota la saari midki kale waa cintaad shilalka noocan oo kale ayaa waayahan waxay ku soo badanayaan magaalada muqdisho iyadoo ay noqdeen kuwo dadka inta badan dhibaatooyin uu ka soo gaarayo abshir cabdullaahi amiin universal tv muqdisho